حويي اي مكا برنامج كل لي ولا نو اخري يا او اخري حلبان كان ريبورت كان ريبورت كان وحويي وحا دري بارلمان كان دري غودي بارلمان غوبله سومالين دتكي يغي با مغالان سي كشقايساي غوبله وحبو كو هادلي si ay doorasho u dhicin iyagii dooyay bedelaan baa marka saasay good independent la diraa inquiry independent commission baa la diraa iyagii baa hadana iyagii baa inoo tobay idii ana report soo qorine ewan ewa kase responsibility ay wa kase wa aan ku booyaa hadal ka caasay wa il responsible taada kus maanta waxa weey xisbiga waxa weeye aan farta nigaa misya gowre waxa weeye maanta xisbiyadeen ee baarlamaankeen xisbigii magaran saa soo saarayna maaha accountable maaha constituency siina aboon maaha constituency siina maaha maanta waxa weeye waxa ka tusisa waxa ka markhaati ka aya iska day hal hadlin ee waxa ka markhaati ka aya waa dimuqraadiyadda dadada ani leemahiiliyo waa taa aro iska eegay waxa weeye waxa ka markhaati ka aya shalayto wax daawanaysay baarlamaanka sheega Soomaaliya markuu ka hadlayay arrinta barbara sidii wax xamaasay galaysnaayeen ay committee-ga u ahaayeen ee Soomaaliya arrinta barbara iska hortaageen keenna uu arkay waxa sameeyay ilaa meel ku dhacay arin qaran oo dawladda sayno oo sheegay sayno oo wasiir khaarjiga hortagay oo u waramay iyasi u dhageysan lahayn isaga hadalkiisa u galaa nationalism ayay jeebkiisa baadeen xaasibta war waxba ma sidoo walaal walaal tiraan laa wax marka taas waxa ku tusa hadda maxaa tiraa hadda maxaa dhacay shanti yali saddex xisbi waa fashadeen hadda saddex xisbi madaxweynuhu waa iska ka yimid marka saanta horeeyay waan xaw qabanay sabaha taa ayay ku eeg iska ka tagay waxaan ku toogay daba hadda waxa weey war waxa ka saar meesha hadda ka saaray waxaan saaray midigaan ka saaray hadda hadda waxa weey shirkadda xisbiga hadda min shan qof baan soo saaray min shan qof.